هيدو ودنك أصل هي مجال ده هرجي سكدة فرتي تبارك حقوق الإنسان كأسركيش بوليس كسومالي لان يقديه ده بركة عياش حافظها غلح يو أي فور أي مجال ده هرجي سه تبارك أنا واسك كاشدنا هيدو ودنك أصل هي هيدها قرمة مدوبي UNSOM هي هيدها قرمة مدوبي وقابل سن حقوق الإنسان كهيومان رايتس وشددت تبارك أنا هي هسدي كرلوق قادي لها حقوقها وتشبعت كيال على أنت حقوق الإنسان إسلام مركزنا إسكا كاشن لهايين إذن كابوليسكا يقودية ذا حافظها قلاحيو أي حفور إهر جيسا وقورين وحا تبابركا كاللي يحيى محمود أو آمدح هايدة أسل إيه ودانيقا آه إيه مستر تشارلس أو كسعودة هايدة قرامدة ميدوبي UNSOM تبابركا نوحو داري هاي إنا نسكوحر نو بلشدة يبوليسكي إنا برطان سيدي حقو دا ودعو لهايين عده لحظه لحاین، حال که مر لحاین، لبادن ایدیبیو کفک مقاله ده، ایکو آدکت هایی ایمادان میل بادن و ایکو دعوی لحاین، کیسه فر بادن و کنعا آن لبادن دگمو، و احمله ایدیبیو داد بادن سوی ایمادان. آدان کشه که یا اصل یا لبادن دگمو حکر دهیا، حافظ صنعانی ایحفر، و حکوی یا ل حرون توگوین، ات هببر که ای اصل لذهای، و مدرسوش غینی. أو ضد فربنا كسب بحين أو برتا عن دواركة حينها عن بلامبلكا أما عن فرصة ما يقاند بيها يدلركا سن علينا وعن قلحنا ودقمو عصب ونمكوا ذا شقينيني سنة دي بركيو جدا بيجي كون يلح كون يبغول يافر يلحن قويس أو دقين أسق عنتن كوهينا بالوالب وحسينا وحكي قيب غاتان العقلة بحيو أو سديت الدور بالسيا قويس والبا كوني بقول يا فري لحن قويس وشوقة مركا لابد الدق مبوي نوجد ويجين لابد الدق عم به عن أصل حان مركا ماشي عن كش غينيني ماشي حف سديت كوي علين ماشي عن دايم بدل له كل ميني وحنا قطين عن كده ده له إن عن كوحر له بلشده دین تیانی کله. اوه پیش ما کاری گوش چالش و هر کس از هر دکل مدت می‌دونه حفیظ کو قابل استن حقوق در بلادن که و اون ما کاری هر این دیگه شده که حفیظ کم تیم کنن سوال گسیمی اون مدت و شقینی. تلیه کوچیکان کسلیگ دکم ده احمد دگه ناصر علی علمی یه تلیه کسلیگ عبدی ایدان او یکونا مذاش که هلی ایا و حیره دن. این تیم که قیب کلیسید یکشده کلا سمیی ee kulankeenani uu ku aas-aasan yahay waxa muhiim ah inay inaga markeenu tababarkeena dhameysano inay inaga muuqato bulshahan diyaar baanu nahay cilmiga aanu barano in bulshadeeda ay inaga arkaan gudida oo iyaguna ah qaybta labaad ee la barayo ee cilmiga kororsigan lagu talagalay inay ka faa'iideysato iyana waxaan ku boorin lahaa inay garsiyan gudiyada intii kale iyana ka maqnay walaan soo qaban qaabisay isku ka yeelayna aad baan ugu mahadcelinayna kabiisan waan salaamantiin dhamaantiin waan wadaynaa mashruuca hadii la ila waan inaga muuqan doonta biliska iyo arrimaha bulshada san wada shaqeyno diyaar baan u nahay kabiisan inaan la shaqeyno arrimaha bulshada kama marmi karno iyaguna nagama marmi karaan سيد ردي وحنا دوش على هاي عشان هذا لقى برتال كائن كبلسان سيد أوقف دو صورة قلينه سيد أوكلين تو تبارك السعودي يقولنا وحمد الله شاسك هل قدومي عشا حافظها بركة عياشة صنعاني عمر حاجي آذن عرالة إيو قدوميها حافظ بركة عياشة قلح عبد الله آذن شمع إلهي با مال سوكا كان كلان كان قيمها بدن له يلقو هور مرنا يو أمنية talka ama gaar ahaan labadan xaafood ee laga dhawaajiyay ee Ilaahay baa mahadlay soo keenay inta ka dib baan soo dhaweynayaa kulankan qiimaha badan leh ee isku xirka bulshada iyo booliska aad iyo aad baan soo dhaweynayaa kulankan aad iyo aad baan soo dhaweynayaa waayo waa kulan anaga gaar ahaan faa'iido noole bulshada iyo biliska maadaama annay baraka ciyaal kana fog magaalada iyo meelaha amniga jiro inaannu isku xirano waa muhiim waa muhiim anaga waayo anagu 24 saacadood shilal baa ka dhaca xaafadahayaga
كلي وحا انتر لو سو سودو ايا مدو دهر ماركا كولان كان وا مالنتي كوباد هرتا انو قادنو اد يا انو سو دوينيا دي لا كدغو gaba gabadii tababarkan waxa ka hadashay gudoomiye ku xigeenka hay'adda barakacayaasha iyo qoxoontiga ahna ku simaha Faadumo Cabdullaahi Umar kan waa kulan muhiim ah runtii aad baan u bogaadinayna waana wax loo baahnaa intan inuu ka horeeyay ba ahayd laakiin maanta nasiib waxa uu yeelatay asal hay'adda wadaniga ah inay qabato aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in xuquuqda marka la yiraahdo binaadmiga ay fara badan tahay xuquuq qofku inuu helo koob xurriyada ka koow ah een wax badan oo xuquuqahaena ah oo kitaabku ino sheegay ama balay diinteenu ina fartay oo hadana naga maqan ba jira aad baan ugu faraxsanahay maanta dibadda garsoorka oo walibana booliski naga la joogan een gudiyadana waxaan leeyahay hawsh cid ay ku dhacaysa waa iyaga maanta xiriir fiican baa la idin sameynaya xiriirkaasi inuu adkaado ayaan rajaynaya sababtoo ah labada xaafadood ee ama labada kaam ee maanta halkan gudiyadoodu ku sugan yihiin waa laba magaalada ka fog qaraxya iyo xfoor labadba aad bay uga fog yihiin xilli waqtigii wax dhacay xilli dambe ayaa la soo gaadhay laakiin hadii aad hawsha maanta markaad qaadataan tababarka aad xiriirkiina idinka iyo booliska wada shaqeyntiina aad kaato waxa rajaynayaa in wax badan laga qaban doono Xamse Xayid wararkaanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي اذيق انترنتك اي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وايشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوو وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قرقاقا حافيسكاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121